waa bilowday way dhacaysaa <laughs> xabaddu horjooge caan ah oo nimanka caan ku ahaa waa la <laughs> dhigay meesha way ka carireen nimankii iyaka ahaa intaana warka kuu bilaabin waa xil guntadaoo kaa codsanaya saaxiibo barnaamijyadeeda meel walbaba gel wax walbaad iga helaysaa ari iyo daanyeero la laayey oo miino loo qarxiyey iyo wax walbaad iga helaysaa daanyeerana maanta waa kuu soo wadaa afartana oo ree hiiraan oo miino loo dhigay soo dhawaada saakii dagaalkii galmudug wuu ambaqaaday wuuna dhaqaaqay waxaa la weeraray oo ciidanku si qorshaysan iyakoo sirdoonkoodii wuxuu dhan ka warqaba ay weerareen laba goobood disashuruflo meel la yidaahdo iyo meel la yidhaahdo baaldheer baaldheer oo nimanku isku arrursanayo ono amiir weyn joogo ayaa ciidan luga loo diray way ka duldhaceen sidii loo qorsheeyeyna hawshaas u dhacday horjoogihii ugu kibirka badnaa oo isku bixiya dabool oo markuu dadka dila wax ku gambin jiray asagii la daboola maantay waa la riftay waa la heentay waa la leefay kaba hodiyay ka carareen kaba suun damba leh ay awalba wadan jireen oo markay cararayaan ay ugu talagalanayse ka siiman ayakiina way ka carareen maantay ciidankii kale oo dhankaasa wasilaa wuu dhaqaaqay xarardheere ay ku dhow yihiin kuwii kalena way dhaqaaqeen meel la yirahdo ceelgaras ay qarka u saaran yihiin galgaduud iyo mudug laba meelood oo ka mid hayna saaka weerareen dagaalku wuu socdaa wuuna qorshaysan yahay dhowr wejiyuna ku socdaa nimankiina wa anigii inka ballan qaaday jimcaha ama sabtida ama axadda marka ugu dambaysa galmudug dagaalkii inay gelayso maantoo jimcaha ugu dambaysna way gashay galmudug dagaalkii waadna u jeediin gaalana waa la weeraraa jimcaha iyagu cibaada ma yaqaanaan dadkii cibaadaysan lahaana waa laga kiciyaa islaamka ahaa kuwaasu diin ma haystaan islaamna maahan muslimna ma ahan galmudug wax dhanaa ragga la kaftama waayey wax dhanaa ragga ka aamusay wax dhanaa la isoo wacay wax dhanaa la yidhi xil guntadow meelna uma socotiin miyaa maantay xoogaa buuryada haafay naga go'an tahay qaar baa naga go'ay ilaah baa noo gargaaray wayna dhaqaaqday galmudug dagaalkiina saakay wuu qarxay suw u qarxayna u joogsan maayo ilaa galmudug la xoreeyo ama ay ku adkaadaan ama aan ku adkaano dagaalna laba nin way ku kala badisaa taasaan kuwu hubaa oo xaqiiqa ciidan laga adkaan karo meesha uma socdaan ciidan la soo celin karana meesha ma socdaan waxaa isugu tegay jamaahiirtii galmudug oo dhan iyo ciidankii qaranka soomaaliyeed oo dhan iyo janannadii naqshadda dhigaaya oo tiradii ka batay a meesha isugu tegay wayna socotaa hawshu sidii lugu talagalayna ku socotaa wararka ka soo kordha galabtay ama caawiy oo dhimashada iyo dhaawacu haddii maaragtay nimankaas uu ku bato anaa idiin soo gudbinaya ilaaya hadeertaan wax dhimasho ah oo maaragtay dhanka ciidanka ah ilaa ay hadda la ima sheegin ciidanku way nabad qabaan ilaahaana u gargaaray alxamdulilaahi rabialcaalamiin wax dhibana ma qabaan saraakiisha aan warsadana waxay dheheen dagaalka ka dhacay baaldheer hal nin xataa noogama dhaawacmin dagaal qorshaysan oo nimanka lagu gaaday aheed amiirkii ugu weynaa meeshana waa looga reebtay ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ayaa noo gargaaray isagaana guusha iskale waana guulaysannay aada iyo aad ayaan waxaan kaga codsanayaa inaad barnaamijyada xil gunta meel walba gelisaan oo qaadaan oo aad ila gudbisaan oo barnaamijyadeeda meel dheer gaarsiisiin si Sisi ay anigana dhiirgelinayau noqoto afkiina aan ku hadlayana meel dheer u gaaro codkiina aan ku hadlaayo oo cadowga kula dagaalayana uo meel dheer u gaaro waxaan kaa codsado wax weyn kuguma ahee gudbi niman cadowa oo ummadda soomaaliyeed iskugu mid ay tahay oo leynaya ayaan la dagaalaynaa oo la yidhahda argagixiso argagixisada intaan la dagaalaynana aniga adiga ciddaada kama hadlin jufadaadana kama hadlin reerkaagana kama hadlin nin cadow oo la dilayo ciidanka soomaaliya la dagaalay ayaan kuu soo gudbinayaa barnaamijkayga qaadoo meel walbabageli waa xil guntadoo ku dhahaya ilaahay hayd a ammaanaysto woa idin jecelahay garabkaygaa taagantihiin waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo go-aankii uu qaatay dhimasho nolol ama dhimasho go-aan la yiraha qaatay guushiina boqolkiiba kontan inta dhaafshay boqolkiiba toddobaatan maraya soddonka u soo harana soomaaliya inuu ku guulaysanayo aysan war ka saarnayn caadna sa ka saarnayn ilaahay subxaanau watacaalana nagu guulayn doono taasaan kuu xaqiijinayaa oo aan warkeeda kuu hayaa xasan sheikh maxamuud ninka la yidhaahdo wuu guulaystay dagaalkii ou qaadana waa lagu guulaystay galmudugtii lalahaa ma dhaqaaqaysana saaka waata dhaqaaqday oo dagaalka gashay oo xabaddii ridaysa UH! oo wax alla wixii ciidan ahaa janan aha oo hagilahaa naqshadoodii la kala qaybshay diyaaradihii maraykanka ayaa korree haabaya waxaan kaloo ku hayaa oo farxada dnimankii maraykan ahaa oo hobyo soo degay laba hoteel oo ku yaala hobyo midna waxay kareysteen laba sane oo contracti ay la galeen midna waxay la galeen afar sane oo contracte maraykan inaysan meesha ka laabanayn oo degayaan oo saldhig u noqonaya caddeeyeen afar saneoo ontract hoteel ay la galeen laba saneoo contractn hoteel ay la galeen waxay dhaheen shaqaalaha aan keensanno oo annaku aan ku kalsoonnahay ayaa soo geli kara diyaaradahoodii iyo droniskoodii iyo wuxoodii dheen diyaaradihii lagu qoray hawiye drons way wada agdhooban yihiin meeshay agdhooban yihiin markabkiina wokaasawu muuqdaa waxaan kuugu bishaaraynayaa oo kale askariga reergalmuduga oo dhaaacma oo ku dhaawacma dagaalkaas inaan loo aadayn meelfog xamar loo aadayn tuulooyinka loo soo qaadayn guriceal iyo gaalkacyaio cadaada midna loo qaadayn darecti loogu qaadaya isbitaamarkabka weyn oo ay ku sugan tahay afartan takhtar oo isbishaalistaa oo maraykan oo cadaana oo meelihii goobihii caafimaadka iyo sariirihiisii wixii dhammaana dhex yaallaan ayaan kuu hayaa oon kuugu bishaaraynayaa guulaysanay ilaahay waana guuleeyey guushana xasan sheikaa noo keenay ilaahay ka sokow isagaa na dhiiro geliyey isagaa dadkiisa garab istaagay isagaa go'aan ku gaaray qof kasta inuu ula kala dhinto uo dadkiisa cadowga ka qaado indhahaagaa kuushana in lagula kala dhimanayo xasan sheekh oo la leeyahay dadkaagaa xorayn asagana go-aan cad u qaatay qofka ku garab taagana oo aan maaragtay dadkiisii cadow haysanna amaal weynaan u haynaa maalinaan u gudi doonaa dad amaal gudana waa nahay sababtoo amaal inaan gudi karno waxaan kuu sheegaynaa ayadoo boqol naga dhimanayso kumanaan naga dhimanayaano kun ay hal mara naga dhimanaysaa qof walbaba nagu dhexnoolaa nagu dhex noolaa nala joogay si walaalnimaha noola degganaa aanna cunsuriyeynen oona aana waxba dhahin oo meesha keliya oo soomaali isugu timaado qof walbaba afkuu raba uu ku hadli karo ay muqdisotaiaudegnyalabmaraatiugu qabsanadigadamaratiug absadacadku orowno maiumid anoqon doon wax noo kala socnaan doonaama jiro ummada soomaaliyeedna sideedi noo ahaanjacaylkaald qabi doonacidnama kala jeclaysan doono liya xanuunanahaya odhibaatada nahaysaa waxay tahay nimanaa waxayna dilayaan dhowr iyo toban sano nimankiina maantaaan ka xoroobaynaa madaxweynihii gartay inuu dadkiisa ka dulkiciyana haddaad la kala dhimatid adigana taarikh madoobaan kugu qori doonaa oo ninkii ugus nooga hiiliyaad noqonaysaa kii noo hiiliyana taariikh cad aan ku qori doonaa oo ninkii shalana garab istaagay oon weligannaga garab taaginuu noqonayaa maantay ninkii dagaalkan aan ku jirna nooga bax oo dadkanaga looga kicinayo waxaanu aragnaa inta ugus ku dul fadhida maanta ninkii dagaalka ku carqaladeeya koonfur galbeed ilaa dhol hawiye ilaa iyo jubbaland ninkii ku calqaladeeyay ugus dagaalka ay ku joogto ha looga kiciya ninkii ku calqaladeeyay waxaanu aragnaa inuu ugus awal ku shaqaysan jiray walaalkoodna ahaayeen diiddan yahaana in laga dulqaado dadka soomaaliyeed bug madowaana noo geli doontaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu